kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqayno hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee ka soo kordha xaaladda guud ee dalka soomaaliya daawadayaal barnaamijkeennan gebi ahaantii waxaynu ku eegi doonaa muxuu yahay murankan sii kordhaya ee u dhexeeya maamulka hirshabeelle iyo dowladda federaalka soomaaliya maxaa keenay in murankan uu soo laablaabto hirshabeelle waxay u arkaan dowladda soomaaliya xaqii ay ku lahaayeen sida maamul goboleedyada kale in aanay u ogolaanin haddaba taa maxaa ka jira dowladda soomaaliya oo ku doodaysa hirshabeelle in ay ka hormarayso tallaabadii iyada ku habboonayd oo mid ka dheeraada ay qaadayso haddaba arrimahan maxay keeni karaan ma hirshabeelle sidii maamuladii hore qaarkood looga bartay ma waxay ku dhawaaqi doontaa haddii uu sii socdo murankan in xiriirka ay u jarayso dowladda federaalka soomaaliya haddaba arrimahaas ayaynu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka waa barnaamijka bandhigga waxaa igala qayb galaya aqoonyahan soomaaliyeed oo degan magaalada London isla markaana ka mid ah dadka kasoo jeeda ama aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanka hirshabeelle waa xuseen tooxow daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga waa tahay daawadayaal markan waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka sida aad la socotaan dhowaan baraha bulshada ay ku xiriirto iyo guud ahaan miidiyaha soomaalida waxaa si weyn looga hadal hayay murankan sii xoogaysanaya ee u dhexeeya hirshabeelle iyo dowladda federaalka soomaaliya iyadoo murankan uu xooggiisu soo ifbaxay markii dhowaan diyaaradihii jaadka ay ka degi jiray muqdisho ay u wareegeen jowhar halkaa oo ay dowladdu si weyn uga carootay kuna qasabtay diyaaradaha halkaa ka degaya in aanay degi karin oo laysanka ay kala noqonayso taa waxay keentay diyaaradihii qaadka in dib loogu soo celiyo muqdisho hirshabeellena arrintaa aad bay ugu caroodeen haddaba barnaamijkeenna khilaafkan waxa uu salka ku hayo hirshabeelle waxa ay xaq u leedahay iyo dowladdu waxa ay xaq u leedahay ayaanu bal eegi doonaa balse intaynaan faahfaahinta barnaamijkeennan gudagelin waxaan jecelahay dhowaan aqalka sare kulan ay lahaayeen waxaa khudbad ku saabsan dhibaatada ay qabaan dadka hirshabeelle sida uu yidhi xaaji muuse suudi yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee soomaaliya xildhibaanadiisa ayaa ka hadlaya dhibta ay qabaan iyo sida dadka deegaankaas sida uu yidhi ay ugu dulman yihiin dhinaca dowladda federaalka soomaaliya balse marka hore aan dhagaysano muuse suudi hadalkiisa kadibna barnaamijka ayaan gudageli doonaa dhibaato culus ayay nagu haysaa dowladda dhexe dhaqaalihii la siiyo gobollada kale waa naloo diiday waa nagala gooyay diyaaradihii tegi jiraa iyagoo lala mucaamilinaa warqad qoraala iyo la qoraa la yidhi kuma degi karaan jaadka ha ahaadaan hadday rabaan xur waayo dadka gobol walbay ka degaan warqadna looma qoro gobolkan waa la tankooro dekedman uu ka suubsa tegay gobolkii waa la diiday waa la hor istaagan yahay waxaa loo diiday 300 puntland ee la siiyey 250 mase 3 kuwa kalaa la siiyey diidana waa laga gooyay waa gobol hadda dhisa gobol hadda dhismo waayo waa curdun in la kala daro ayaa laga shaqeeyo hayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii waa laysku diro hayaa dal la baabiyo haya dad la baabiyo hayaana gobolkan banaadirna waa ogtihiin dhismihiisii waa raxman yahay waa dhiman yahay qaranka xataa waa ku dulman naha labadaa gobol haddaana oo qaranka ku dulman naha wasiirada ku dulman naha waxaan loo adkaysan karinaa lagu dhacay
وحان كدل منا هادنا قبل كان أن كدل منا شرعي قابو إن هاي هي متقانا سدح وزيرو وزيرة ذا كجر تهال قبل لأسكو السيو ما أغي آنقا أرمها قدها إيا فيدرالكا إيا غرشايتا إيا وزير كان وزير كليلة هو وزير كليلة هتصورك أرمها قدها إيا غرشايتا إيا وزير كلام هو هاي مت كلام قبلنا على جرو وزير كله هل قبل أن يسمى السيور هاي هرين وزير كله إيشا قبل هو هاي يا من واقع شينتا من دوا رمها قدها إيا مالغشيغا إيا متك فدرالك kaasi wuxuu ahaa Muuse Suud iyo Laxow oo ka tirsan xildhibaanka aqalka sare ee baarlamaanka isla markaana laga soo doortay deegaanka Hirshabeelle sida hadalkiisa aad ka maqleyseen waxa uu muujinayay cabasho uu sheegay inay qabaan dadka Hirshabeelle oo ay dulman yihiin sida uu yiri xuquuqdii ay ku lahaayeen dawladda aanay haysanin waa tahay bal arintaa ayaynu faahfaahin doonaa Xuseen Tooxo waxa uu joogaa magaalada London toos ayuuna qadka Skype-ka ugu jira waxa uu ka mid yahay aqoonyahanka ka soo jeeda Hirshabeelle waa tahay Tooxo maxaa la isku hayaa marka hore Hirshabeelle iyo dawladda waxaan rabaa dadka aan wali la soconin sheekadan bal inay wax badan ka ogaadaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرتو ومعد سنتهي فرصة أن السيسي إن عن مانتك على النو ماشا عن كسو جيدو أو أه إن قبل كشبال لدى حي إيران الله سكدري أو أهر الشبال إن مركا قصو نقو أرنتن أه إن وحي شاكدو كبلا عبتي مركو أبو الرئيس وحي أهي نمان كان قنع السطدة أه كان قنع السطدقاتك أو إيهو maxay ahayd soo xashuurto rogay oo interest kooda gaarka ah u qaaday Jowhar si ay uga helaan discount Hirshabeelle kadibna ay u soo daabulaan consumers-ka dadka qaadka isticmaala badanku waxa weeye suuqa ugu weyn waa xamar wixii haddana dib loo soo daabulo oo dib xamar loo keeno waxaan ognahay in magaalada Jowhar ay 10 mile ama 90 kilometer ay waqooyiga ka xigto magaalada Muqdisho oo kadibna ay dadkaasu ka faa'iideystaan labada dhinacba marka tan Hirshabeelle waxaa lagu sareyn karaa arrinteedu waa arrin dhaqaale oo waxay ayagu u fikireen inay dhaqaale ka sameeyaan taxiska ama canshuurta kasoo gasha waxaan la keenayo anigu hadda shakhsiyan horta uma ihi van waddankoo dhan ba in qaad la keeno laakiin isku soo wada duub keenista waxyaabo dibadda laga keenay oo ganacsi ah markii ay Hirshabeelle hesho project ah in laga soo dejiyo ama mashruuc ah in ganacsato ay kala soo degaan alaab deegaanka uu leeyahay Hirshabeelle isla markii waxa la garanayaa waxay tahay in uu doonayo maamulku inuu helo dhaqaale uu ku fuliyo howla maalmeedkiisa howla bileedkiisa howla sanadeedkiisa dowlad goboleedka meesha ka jirta tan waxay u arkayeen marka fursad dhaqaale isla markii dowladdu ilaa iyo hadda wax official ah oo idaacadaha laga sheegay ama prime minister ka hadlay ama uu ka hadlay madaxweynaha ma jirto laakiin madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu si official ah uga hadlay in laga joojiyay diyaaradihii kusoo degi lahaa Jowhar caasimadda Hirshabeelle taana ay keenayso oysan u dulqaadan doonin ayna aqbali karin ayna u madax banaan yihiin inay lasoo degaan ama ay diyaaraduhu isticmaalaan Hirshabeelle meelaha kamidka ah wuxuu sheegay inuu la xiriiray prime ministerka wuxuu sheegay inuu la xiriiray madaxweynaha labaduna ay yiraahdeen arrintaas inaysan waxba ka ogeyn
oo arintu ay ka timid meel kale ay ka socoto maxay ahayd qoladii maxay ahayd la degaysay ganacsiga laftooda ganacsiga nuucu doonaha aado ee jaadka iyaguna ilaa iyo hadda wax wara kaba aynan maqal marka waxay u eg tahay in si hoos inta loo heshiiyey haddana qaadku uu xamar ugu noqday dib marka Hirshabeelle iyo madaxweyne maxay ahayto senatorka Moussouri waxa uu ka hadlayo waxa weeye Xaaji Muuse in maxay ahayto dadkani aysan u madax banaanayn deegaankooda xuduudahooda gudahooda inay wixii ay rabaan ay ka samaystaan marka khilaafku wuxuu ku salaysan yahay guud ahaan dhaqaale gaar ahaanna inay Hirshabeel u madax banaanaato waxa ay ka samaynayso maamul goboleedkeeda arrintu sidaas baan anigu u fahmay dhalaal waa tahay arrinta kale ee dadka ka yaabisay waxay ahayd dhowaan waxaa hadlay madaxweynaha Hirshabeelle degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir oo Yaaqshiid iyo Hurwa iyo ay ka mid yihiin ayuu sheegtay in Hirshabeelle ay ka tirsan yihiin haddee taas ma isleedahay waa la aqbali karaa mise kula tahay arrin saxan horta sida aan ognahay federaalku waa wax nagu cusub dowladdan ka horeysay mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhistay maamul goboleedyadii oo ayaga laftigoodu aanan weli la cadeynin xuduudaha ay kala leeyihiin waxa kale oo arrintan maxay ahayto ayada laftigeeda problemkeeda caawinaya waxay tahay gobolkii Banaadir oo aanan ku jirin maamul goboleedyada dalka ka jira ayada laftigeeda oo ilaa iyo haddu dadka shacabka kasoo jeeda Banaadir shacabka kasoo jeeda Shabeellada dhexe oo iyagana ayoo Hirshabeelle oo ku xiran waxay keentay jahawareer Banaadir arrinteedii in meel la saari waayo marka anigu gobolka Banaadir way caddahay sidii dowladdii dictatorkii 18 gobol ay dalka kaga tagtay gobolka Banaadir mid buu ka ahaa Banaadir iyo Shabeellada dhexe isku xiran Shabeellada dhexe iyo Banaadir xad bay lahaayeen waxaas waa wax iska sahlan oo lagu xallin karo in Banaadir meel la saaro tan labaadna in markaas la cadeeyo xadka u dhexeeyo Banaadir iyo Hirshabeelle waa tahay arrinta kale Muuse Suudi uu jeediyey aqalka sare khudbadiisa waxaa ka mid ahayd in lacago la siiyo maamul goboleedyada kale aan iyaga la siinin dekedda Cilmacaan oo ay furan lahaayeen in la diiday marka arrinta dhaqaalaha kulley inta aanu ka ognahay dowladdu waxay samaysaa abaarihii ugu dambeeyay hadda lacagihii la qaybinayay Hirshabeelle way ku jireen midda dekeddana dee dowladdu dekedda weyn ee xamar ayay ku shaqaysaa marka sidee u aqbali kartaa in meel ka tirsan xamar deked kale laga sameeyo dowladduse sidee ugu ogolaan kartaa in maamul goboleedkaas uu xamar deked ka sameysto maamul goboleedku horta maxay ahayto haddii ay Cilmacaan tahay xadka Hirshabeelle ay ka tirsan tahay reer Hirshabeelle markii ay fadhiistaan baarlamaankooda fiiriyaan waxa interestka ugu jiro fiiriyaan meesha ay dhaqaale ka heli karaan waxay xaq u leeyihiin anigu saan qabo in xeebtaas dheer oo ka bilaabanay ilaa Warshiiq ilaa Cadale ilaa dhulkaas dheer oo ay Hirshabeelle leedahay in meesha iyagu ay kula habboonaato ay intay calaamaystaan ay deked ka samaystaan dekedu waa dekeda macmal ah sida tan Muqdisho oo kalento deked weyn ma aha laakiin Muqdisho laftigeeda aan haddana kugu soo celiyo warkii Banaadir uusan caddayn waxeeda waxaa dhici lahayd haddii Banaadir ay maanta leedahay maamul goboleed u gaara in Hirshabeelle iyo Banaadir ay conflict of interest inuu susan u dhicin ay samaystaan dekedo si labada qayboodba ay uga faa'iidaystaan macquul ah in laga wada helo waxa laga fikirayo maanta horta
ugu waa dhaqaale in laga helo dekada waana dhaqaalihiin hadda wuxuu badan yahay anaga maskaxdeena ku saleysan import kaliya waaye wax la soo dejinayo kaliya waaye wax la dhoofinayo waa yaryihiin marka reer shabeelloo kaleeto marka xoolaha laga fikiro xoolo badan ay leeyihiin inay ka fikiraan ayaga laftigooda xoolahaas ka imaanaya ilaa baladweyn ilaa matabaan ilaa dhulkaas dekad uga dhow muqdisho oo ay wax ka dhoofi karaan marka haddii aada fiiriso logicada marka laga hadlo anigu waxaan isdhihi lahaa haddii arrintu logic tahay in dekada cadalo oo kaleeto cadalo kale dekad laga dhigo laakiin hadda maska meesha ka jira waxay tahay banaadir oo aan caddayn iyo banaadir marka la caddeeyo si fududa waxa lagu kala saari karaa war celmacaan ma banaadira mase waxay ka tirsan tahay maxay ahayto hirshabeelle marka mas badanaa meesha ku jiro dekadaha laftigooda marka lagu noqdo there is lot of question markisaan jiro su-aalo badanaa jiro oo ah dekada banaadir laftigeeda dowladda inay si toosa wixii ay rabta ay uga samayso iyada laftigeedu waxay xadgudub ku tahay dadka degan gobolka banaadir waya tooxow waa kusoo noqon doonaa arrinta kale muhiimka waxay tahay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya ayaanu la xiriirnay si aynu bal cabashadan hir shabeelle ay cabanayso aanu wax uga weydiino qaarkood way ka gaabsadeen waxayna kusoo koobeen hir shabeelle mar dhow ayaa la sameeyey maamuladii ka horeeyey ayaanu u diidnay meel ku dhow muqdisho inay dekadii eraboor ka shaqaysiiyaan waxaa ka mid ah koonfur galbeed horey waxaa looga joojiyey garoonka number konton in ay ka shaqeeyaan oo ay furaan si ay u carqaladeeyaan canshuurtii dowladda dhexe dekada baraawe ayaa laga horjoogsaday oo ilaa waqti dambe loo qabtay inaanay samayn karin iyadoo laga cararaayo dhammaan in dowladda dhaqaalihii keliya ay helaysay ay maamul goboleedyadaas caqabad ku noqdaan waxaa sidoo kale laga horjoorsaday marka in ay marko koonfur galbeed dekad ka sameeyaan waxaa sidoo kale ay sheegeen in laga horjoogsaday iskuday kale koonfur galbeed ay ku doonaysay dhanaane deegaanka la yidhaahdo oo xamar u jira ilaa konton kilomitir wax ka yar inay dekad ka sameeyaan dhammaan mashaariicdaas waa la celiyey sidaas si la mida ayaysan hir shabeellana ugu suurtagelaynin in muqdisho meel ku dhow ay ka shaqeeyaan iyadoo caqabad ay ku noqonayso hannaankii dowladnimada soomaaliya taa ma aragtaa dowladda ay ku doodayso in ay tahay wax xaqa oo hawshii dowladda ay khatar ku noqonayaan haddii la fasaxo aniga uma arko marka maxay ahayto dhaqaalaha sida fiican loogu fiirsado marka federaalka si fiican loogu fiirsado federaalka waxaa jira dowlado soomaaliya kaga horreeya federaalka oo maanta caalami ah xadka adigu aada leedahay markuu fariisto koonfur galbeed ama hir shabeelle uu fariisto baarlamaankoodii golahoodii wasiirada waxay samayn karaan decision meesha ay ayagu dekad ka dhigan lahaayeen ma aha in loo yeeriyo oo dowladda federaalku ay u sheegto halka ay dekad ka samaysanayaan waa inay soo gudbiyaan kabacdina wada shaqeyntu socoto waxaa soo horay canshuuraha canshuuraha waxaa jirta sida maraykanka oo kale hadda wuxuu ku salaysan yahay qof kasto waddanka meeshuu raba ha ka joogo wuxuu bixiyaa laba tax state tax iyo wuxuu bixiyaa federal tax dowladdu marka mar walba dhaqaalaheedu ma dhumaayo oo federal taxkii waxay ka helaysaa dekada kismaayo waxay ka helaysaa dekada berbera waxay ka helaysaa dekada maxay ahayto boosaaso marka ay ayadu taxationkeeda ay habayso si nidaamsan ay u habayso qofka ka shaqeeya soomaaliya geeskeeda iska daa dekad taxiska uu bixinayo canshuurta oo dowladda siinayo waxaa lagu caddayn karaa dowladdu dhaqaalo ku heli kartaa dowladdu inay maskaxdeeda iyo waxeeda dhan ku koobto gobolka banaadir ma aha gobolka banaadir wuxuu qayb ka yahay soomaaliya ayada laftigeedaa u baahan in gobolka banaadir la saaro qayb percentage la saaro oo dowladda dhexe ay u shubto qaybta kalentana lagu hormariyo caasimada oo problema aad u waaweyn ay ka jiraan oo biyihii ay dhulka fadhiyaan hadda uu roob yar da-ay
سو سيستم كذي لسه نقالة فربضنا وبعدها قبل كبنادر هرش بعلو وبع نقالة فربضنا أنا وهذا معه كلي أنا وكم فكرنا أيد كأي بحنا يان دتك إن محايتو إن فش عالم كوه على إيراده أما إنترنشنال كوميونيتي وأنا إنه كم فكرنا ريسورس كلاجه هلي كرو معمول قبل هدية ده نقالة هذا نلاكلا خيبيو خيبنا لسيو dowladda dhexe qaybna ay ayagu ku shaqeystaan waxaasna la soorto aawdo dowladdii hore way dhistay maxayato maamul goboleedyada dowladda waxa looga fadhiyaa waxay tahay inay cadeyso nidaamka taxationka qaabka wax loo kala qaadanayo focuskeeda ma aha tan banaadiran jeebka wada gashanaya airportka banaadiran no airportka banaadir wuxuu ku yaalaa banaadir dekedda banaadir waxay ku taalaa banaadir waa inay banaadir beneficiary-ga koobaad ahaato oo ay dhaqaalahaas wax ku yeelato Hirshabeelle inay iyaduna ilaheeda dhaqaale wixii ay ka hesho ee dawladdii dhexe wax ka siiso dawladdu waxay ku adeegaysaa taxation-ka ay ka hesho Soomaaliya oo dhan ma aha kaliya in hawsha lagu soo koobo Villa Soomaaliya iyo waxa ku xeeran waa tahay waa maasan tahay daawadayaal mas-uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa sheegay inay u arkaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay sameynayaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle mid aan wanaagsanayn oo ay ku kicinayaan dadka deegaanadaas degan sida Beledweyne iyo Jowhar waxayna uga digeen in tallaabooyinkaas oo kale aanay wanaagsanayn in la isku horkeeno shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya haddaba arrintan ayaa timid kadib markii mudaaharaadyo ay dhaceen waqtiyo isku dhowdhow magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar iyadoo mudaaharaadyaashaas ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta Hirshabeelle ee deegaanadaas iyadoo looga soo horjeedo siyaasadda dowladda federaalka ay ku sheegeen inay ku caburinayso Hirshabeelle waxaana lagu taageerayay mowqifka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble haddaba mid ka mid ah mudaaharaadyaashaas oo dhowaan ka dhacay magaalada Jowhar waxaa nooga soo warramay wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani bal aan daawano waxa ay dowladdu ka cabanayso inay sax tahay iyo in kale in Hirshabeelle ay waddo qorshe ay shacabka iyo dowladda iskaga horkeenayso ay shacabka ku nacsiinayso dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusuble go'aankii uu ka qaatay dhisidda garoomada diyaaradaha Jowhar iyo Cisle iyo degada Cilmacaan ee gobolkan Shabeellaha dhexe weli muran uu ka taagan yahay ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle boqolaal ka tirsan shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa maanta waxay isugu yimaadeen fagaaraha weyn ee degmada Jowhar iyadoon halkaas ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha dhexe iyo kan degmada Jowhar ugu horeen waxaa goobta dibadbaxa uu ka dhacayay shacabka reer Jowhar kula hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Jowhar Soomaali ha israacdo Soomaali ha midowdo Hirshabeelle ha guuleysato Hirshabeelle ha guuleysato degmada Jowhar waxay ahayd degmadii ugu horeysay ee soo dhaweysay dowladda markii madaxweynaheeda la doortay waxaan raadinaynay inaan anagu ka baxno culayskiina saarnaan jiray maadaama aan ugu horeynay oo aan taageernay waxaan filaynay oo aan rabnay oo aan doonaynay in ay anagu taageerada iyo horumarka iyo dhaqangelinta barnaamijkeena iyo horumarkeena inay ka shaqeyso beryahan waxaa soo baxay in degmada Jowhar la cunaqabateeyo oo ay dowladda federaalka tiraahdo garoonkeeda lagama soo degi karo garoonka degmada Jowhar lagama soo degi karo arrinkaasi waxaan leenahay ma noo cuntamo mudane madaxweyne mudane ra-iisul wasaare xukuumaddaada iyo adinkaba waxaan idiin leenahay arrinkaas in laga noqdaan doonayna maanta waxaynu u joognaa maadaama aan nahay degmada Jowhar oo ah caasimadii Hirshabeelle waxaan u joognaa taageeridii aan ku taageerayna madaxweyneena Hirshabeelle arintii uu ka dhawaajiyey dowladdana shacabka state-ka Jowhar xaq bay ku leedahay Jowhar state-kedana dowladdu xaq buu ku leeyahay xuquuqdaasna Ilaahay raxmaanka wuu ka hadlay oo wuxuu yidhi atiicu Allaha wa atiicu Rasuul wa ulul amri minkum inaan dowladdeenii atiicno waajibkeeda waajibaadkeeda inaan gudno gudanno ismaqal samaca qabuul aqbalid maqalkeedu inuuna dhexmaro waajib muqadas wey wamaca dalika haddana waxaan ka rabnaa dowladdii dhexe waxyaalahay xuquuqday ku lahaayeen isteediyada kale ay qabsadaan annaguna inaan qabsanno waayo ahriboryadii qaaliga ahaa way wada shaqeeyaan haddii
أيهين إنترناشنال أيربورد بودلان استيد هدو يهي شوبلان هدي أيهين هدي أي قلب دوك استيد تهي أيربورد هدو دو حي أشقينا يعني سي ساني بي أشقيا مركا وحن سوغينا إن هرين نلور دي قو نلقا كابر دقالها دنكا أيربورد يدقاديه مركا معمل كايسكتشري إن نلو بروف غريو أن وحقب سنو وأن لغة هنا إسكت عنا عيدا كان عدد كيس هدي هنا بس ودي بوليس يوم إلى تريبا هنان كي أوسع الله هني حريه إلى هايين بإن لغو سمعين الدونين أجاب كي أقوى هنا إكسبورت إمبورت ويا دخل جو حدد ككسر قلا أي دولة دوكو هنا قادوا أي دقالة هدي كابة هدي دقالة أي كل سات ودم بنتي وحاجات تكاد لا يقدوم يكون كادن كريمة هبلش دم ما ملك الجو الكشاف الله بحه محمد سجال عثمان ساد أكتيم بالشعب كان مركي للدورتي مدحوينها محمد عبد الله فرماجو ساعدي للدورتي دقيقة كبعدي وشعب كي كسو يرتي هليجي فرماجو هليجي فرماجو وشعب والدنيين او تاجر سن دولة دولة انتاس وحي ورداين ان اي تاجران دولة فدرالكا او لقام مارمان او دياريه قرومة فرابدن هدن كتلا جرو dekada iyo erborna kale inay fuubiyaan in ay dhacday dawladdi dhacay in ay ka joojisay garoonka diyuurada ee degmada Jowhar ee ganacsigii dhinaca diyuuradaha arintaas ayay shicibkaanu cabasho ka yihiin waa shicib oo hay taageersan maamulkooda waa shicib taageersan dawladooda waa shicib isku halgamay calanka jamhuuriyadda Soomaaliya waligoodna wadani ahay wali waxaa taasi waxay ahayd mid uu wariyeena nooga soo diray mudaharaadkii shalay to ka dhacay magaalada Jowhar kaasoo ay dadka ku muujinayeen dareenkooda ay kaga soo horjeedaan qorshaha dawladda federaalka ay sheegeen inay ku caburinayso Hirshabeelle ayna ku taageerayeen Cali Cabdullaahi Cusuble madaxweynaha Hirshabeelle qorshaha uu ku doonayo inuu ku furo dekedda Eelmacaan iyo Erboorada gobolkaasi ku yaala waa tahay tooxo waxa ka mid tahay dadka aqoonyahanka ee gobolka ka soo jeeda masuuliyiin dawladda ka tirsan waxay ku eedeenayaan madaxda Hirshabeelle inay abaabulayaan shacabka oo ay nacsiinayaan dawladda federaalka Soomaaliya oo ay cadaawad u tusayaan waa mudaharaadyo ka dhacay Baladweyne iyo Jowhar iyo ayaa ka mid ah oo dadku ay ku muujinayeen dareenkooda inay ku qeylinayeen in dawladda ay xaqoodii duudsiinayso marka talaabadan ma isleedahay waqtigan way ku haboon tahay in madaxda Hirshabeelle ay shacabkii ku kiciyaan dawladda federaalka ay tusaan inay dawladdu naxab tahay shacabka deegaanadaas ay horta wax walba oo maxay ahay tokeni kara waa ogtahay wadanku waa very sensitive dhibaatooyin waaweyn oo dhibaatooyinka xagga ammaanka ah oo dhibkan ka weynaa jira laakiin waxaan markii horena waa kuu sheegay haddeerna waa kuugu soo celinayaa waxay salka ku hayaan waxa weeye in la helo dhaqaalaha waqtiga dhow waqtiga dhow oo hadda ah waxaa muuqata inay maamul goboleedyada cusub ay desperate u yihiin inay helaan dhaqaalo ay ku wadaan howlaha horyaalo maxay ahayto tan kale waxa la fiirinaya maanta waxay tahay in la helo customer dekadaas wax kala soo dega annaga weli kama fikirayno wixii aan dhoofi lahayn dhoofin iyo soo dejin marka laga fikiro horaan kugu sheegay dekada dhaxdhaxaadka noqon karta Hirshabeelle u noqon karta caloosheeda u noqon karta inay aniga marka aragtideeda logicada aan fiiriyo ay tahay dekada cadale laakiin ayagu hadda waxa ay arkaana waxay tahay mar labaadna runtu waxay u noqonaysaa confusionka gobolka Banaadir oo ganacsatada ka soo jeeda gobolka Banaadir haddii Eelmacaan la furo oo Muqdisho aad u dhow ugu dhow oo transportation badan uusan ka kaleynin ay rabaan sida muuqato in Eelmacaan ay kala soo dagaan ay rabaan marka taas iyada laftigeedu they are giving away waxay rabaan inay marka Banaadir laftigeeda Banaadir waxa lagu saleyn karaa sida muuqata inta tu kala la dhiso Banaadir la iman karta xisaabtan ah inay bixiso percentage ay siiso gobolka maxay ahaato dawladda dawladda dhexana iyadu laftigeedu waxa ay ka fikireyso ah waxay tahay dhaqaalaha
دو إذا لفت كذا لكن دقالها فوق مركز لقاها الله هيرشبيلة وما باهنا تاكس كسوق على دكت وحيلة عنجرتي أو سيدا موقتا وحي لغسو كورنا يواسيدي دي ورشد دي سكورت اي جوهر أو إبرويقر أو شقالين كرتا نور طبان كون ورشد دي دارك اي بات أو إدو كرتا داد بادن عشور فرا بادن اي كسو غالي كرتو حولها النول لما حسابي كرو أو لبادو قبل إيران يشابل لحي كنول أو إيجان حد عرباي دي بدل لدو فيو إن بروشك تيكاس لدي رقليو لرابيو laga balaariyo aragtida dhaqaale doonka ee dhaqaale u raadiska ee maxay ahay Toohir Shabeelle aad loo balaariyo oo kaliya aysan ku koobnayn dekad iyo airport oo kaliya ayuu anona ka tageen in maamulka meesha ka dhisan iyo macal maxay ahay to en xildhibaanadiisa en wasiiradiisa intay fariistaan ay go'aan ku gaari karaan meesha ay rabaan inay wax ka dhistaan dawladda federaalkuna ay tixgeliso decision ka dadka batala ee maxay ahayto Toohir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo meel kasto oo uu ka jiro maamul goboleed kuwan kale waa sax waxay ka fog yihiin magaalada Muqdisho there is no conflict of interest hadda la ku waxaa muuqata dawladdu inay fiirinayso oo kaliya hadii laga dhiso baraha dekan ama ay jiidata customer-ka banaadir laakiin dawladda lafteedu waxay ilowsan tahay banaadir laftigeedu waa qayb kale oo la mid ah ee maxay ahay to qaybaha kale dhaqaalaha ee banaadir keenay sidaan mar hore kuugu sheegay waxaan waxa lagu kala bixi karaa oo kaliya in localka ama countyga qofkaas uu ka tirsan yahay ama degmada uu ka tirsan yahay inay hesho tax gaara federaalkana uu helo tax gaara waxa loo wada cararayo oo hadda la raadinayo waa in la helo 2 milyan ee xamar ku nool waa tahay tooxu su'aal muhiim ah taala halkaan oo runtii dawladda in loogu garaabo ay mudan tahay haddii marko ama dhanaane mashruuc dekad laga sameeyo eel macaanna laga sameeyo haddee sidee dawladdu marka u shaqeyn kartaa dekadda xamar sidee u shaqeyn kartaa dekadda muxuu ahaa garoonka xamar siduu u shaqeyn karaa haddii garoonka number 10 iyo ciselay ay shaqeeyaan marka haddii dawladdu ma anagu dawlad miyaanan rabin oo macnaha dawlad dhexe waddanka muusan u baahnayn dadka dawlad ma rabaan miyaa mise nin walba gobolkiisa ayuu dawlad ka dhiganayaa oo saas ayaa lagu kala baxayaa miyaanay dawladdu xaq u lahayn eraboorada xamar ku dhawaanaya iyo dekadaha xamar ku dhawaanaya in waqtigan la joojiyo ilaa inta waqti dambe laga gaarayo oo dawladda eraboorkeeda iyo dekadeeda xamar si ay u shaqeeyaan canshuurta waddanka lagu maamulayna ay ka hesho miyaanay suurtagal ahayn mise waxaa leedahay wixii oo dhan qof walba loo ogolaado dawladdu Cabdiqaadir waxay maamulayso waa waddankii ma aha inay maamulayso magaalada Muqdisho dadka oo dhanna waxaa isaga qaldan Muqdisho ama Banaadir iyo dawladda federaalka dawladdu ma aha maamul goboleed waxay ka talisaa waddanka xuduudihiisa gees ilaa gees dawladdu waa inay canshuur kasoo gashaa Kismaayo waa inay canshuur kasoo gashaa Boosaaso waa inay canshuur kasoo gashaa waxa kaliya hadda isha lagu hayo wixii kaleeto oo dhan weli lama soo saarin mashaariicdii waddanka oo dhan ma wada shaqeynin dawladdu maskaxdeedu inay ku koobnaato ma aha gobolka Banaadir oo kaliya inay wax ka qaadato waa inay soo saarto maxay ahayto looga taxationka waddanka inay soo saarto percentageka ay ka qaadanayso oo federaalku leeyahay sida aan maanta 10 jeer kugu celiyay federaalku wuxuu wax ku leeyahay Soomaaliya oo dhan shirinkii qof laga qaado waa in federaalku wax u fuulaa waa in dawladdu marka ay isku mashquuliso in ay ka qaadato canshuurta waddanka gees ilaa ka gees Soomaalidu ma aha dadka xamar degan oo kaliya marka waa in canshuurtu ay bixiyaan Soomaali oo dhan si loogu shaqeeyo Soomaali oo dhan ciidankii loo qalabeeyo ciidanku u ahaada federaal dawladdu arrimaha dibadda iyo gudaha iyo ciidankii ay kontroolsho waxaana lagu dhameeyo nidaam fiican aniga kula hadlayo waxaan habi ku ahay dekaduhu inay kala fogaadaan si dadku ay choices u helaan ninka jooga baladweyne oo raba inuu ari dhoofiyo waa inuu ka dhoofiyo dekadda ugu dhow oo Hirshabeelle dekadda ugu dhow haddii ay la mid tahay marka tii xamar
لوجيكا ما نقنيس أنا قول هذا الدولة الفدرالية وحقيقي بهذي واتي واتي توحو أرين مهمة أيام شعلها بل قبل البرنامج كنا نقول إنه دولة دي حس الشيخ وملاحظة كها إيكو رئيس دولة دن وحيشيس لقى شيء سيدا مسؤولين دولة كتر سنة إنه حقيقي أيام maamul goboleedyada koonfur galbeed iyo galmudug iyadoo ku qancisay lacago bil walba oo dekedda xamar ka yimaada in la siiyo si ay danahooda iyo hawlahooda gaarka ay ugu fuliyaan heshiiskaas marka uu dhacayay Hirshabeelle ma dhisnayn hadda waxa qaylada ka keenaya Hirshabeelle waxa ay doonaysaa lacagahaas bil walba la siiyo koonfur galbeed iyo galmudug inay iyaguna qaataan waa tii Muuse Suudi uu ku dooday uu lahaa lacago maamul goboleedyada kala la siiyay ayaa loo diiday dawladdu soo waxay leedahay waxay u baahan tahay arintaas in prosesskeedii la galo qaabkii iyo nidaamkiina ay ku timaado iyadoo Hirshabeelle ay degdegayso marka buuqa ugu weyn meeshaas ayuu ka imaanaa la leeyahay oo Hirshabeelle waxay u dagaalamayso waa in dhaqaalahaas dekedda xamar la qaato ay qayb ka qaadato horta wixii la mas ah oo isku qasan Cabdi Qaadir waxa marka la kala cadeeyo maxay ahayd su'aasha ay weydiinaysay waa ka jawaabay oo ah in maxay ahayd oo dawladdu aysan macmal iyo maxay ahayd oo ay wax ku wadin oo ay sharci wax ku wado sharciga ay wax ku wadi kartaa waxa ah federaaladu isku dhaqaale ma noqon doonaan way kala dhaqaale badan yihiin way kala resource badan yihiin federaalkii isku filan oo dawladda wax sii kara in nidaamkaas uu shaqeeyo federaalkii aan isku filnayna la kabo sida anagu aan joogno waxa ku soo haray dadkan ku dhagdhow hadda anaga hadda waxaan deganahay marka la gaaro oo maxay ahaato customer la helo wadanku uu diyaarada far badan ay yimaadaan waxa laga qaadayo ay bataan oo anaga waxaan exportiga aan u sameynayna ay bataan hadda 190 wixii oo dhan waa import wax la soo dejinayo waay hadii la siiyo koonfur galbeed iyo galmudug dhaqaale la siiyo Hirshabeelle waxay xaq u leedahay in dhaqaalahaas oo kale yeesho taas waxa weeye waa wax iska logic ah oo buuqdo weeye in waqti laga dhumiyo oo la yiraahdona ma aha immediately su'aashaas jawaabteedu waa iska cadda haddii dadkan wax la siiyo anaga hadda we don't know waxaan ogeyna ma xukumi karno weligeena ma maqal in hadda dawladdu ay dhaqaale siiso Hirshabeelle iyo maxay ahayd koonfur galbeed iyo galmudug laakiin haddii ay jirto ay siiso waa in waa la mid Hirshabeelle ayaduna waa inay u qoondeyso process ki Hassan Sheikh Mahmud maxay ahayd qeyr Allaah siiyay madaxweynaha hore uu dhamaaday waxa furmay hadda ragan cusub la rabo inay systemka wadanka ay implementation ku sameeyaan waxa waa la magacaabay kaliya waxba lama hirgelin federaalka iyo sharciyada kala hagaaya maamul goboleedyada waa in la helo waxaan oo dhan waa la iswaafashin garaa hadii la isticmaalayo sharci qoran warka aan ku dhamaayo hadii la isticmaalayo sharci qoran oo kala haga federaalka iyo maamul goboleedyada hadii uu jiro waxaan waa sahlan yihiin laakiin hadii aysan waxba qorneyn oo ay tahay word of mouth hebel xogaha loo tuuro kana la aamusiyo wadanka weligii saas kuma shaqeyn karo dalkeenna waa qani wadanka dibku waa laga baxayaa laakiin hadda waxaa jiro qof walba wuxuu u baahan yahay immediate dhaqaalaha immediateka dhaqaalaha dawladdu way ku qasban tahay haddii ay dekedda xamar wada qaadato which is very wrong inay wada qaadato oo banaadir waxeeda inay xaq u leedahay inay banaadirta lafteeda qaawan oo u baahan in laga asturo dhaqaalaha banaadir soo gala waatay waada umaadsan tahay daawadayaal waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena bandhiga waxaan aada ugu mahadcelinayaa Xuseen Tooxo oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaalida ee degan London kana soo jeeda Hirshabeelle oo barnaamijka igala qayb galay Tooxo aad u mahadsan tahay barnaamijka guud ahaan waxaynu kaga hadlaynay Hirshabeelle iyo muranka ka dhaxeeya iyaga iyo dawladda federaalka oo meeshii ugu xumeyd iminkaasi maraya barnaamijka waxaanu farsameynayay Maxamed GB anigoo nadaalaan waan idinla socodsiinayay intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno sida ayuu nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu